hadaba dhanka kale waxa arintaasi ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo sheegay in arrinkaasi uusan ahayn mid u yeela Soomaaliya xiriirka iyaga iyo Taiwan uu yahay mid iyaga ka dhexeeya. Wasiir Faratoon ayaa ii warramay goorsi horeysa isagoo ku sugan magaalada Lascaanood. Waxaanu aragnaa cambaaraynta wasiirkaasu mid marin habaabay oo khaldan. Dadka markii wax loo sheegayo, dad waaweyn baa wax loo sheegayaa, dad wax la socdaa loo sheegayaa, xaaladku adduunka siduu yahayba wax loo sheegayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaanu aragnaa dee inay noqdaan dadka wax run ku dhowma caalamka ama dadka bade Soomaalida ayaa af Soomaaliya ku hadla. Marka waxyaalahan oo kale la qorayo ama lagu hadlayo, dee in wax run u eego dadku ay ka rumaysan karaan loo sheego. Arrimahan waa arrimo cid walba xogogaal u tahay, haddii laga been sheegana lagu ceeboobayo. Qofka maanta ka hadlaya inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya oo ku cambaaraynaya caalamka ciddii xiriir la yeelataa, waxaanu arkaa inuu baran xarowsan yahay oo aan xaqiiqada ka hadlay. Laakiin mudane wasiir, weli waxaynu ognahay in Soomaaliya wada hadalla idin socdaan, way idinka idinkuna ictiraaf ka raadinaya ee ayba tusaale u tahay inaydan weli si toosa u kala goyn. Marka in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ama si guudba ay Soomaaliya ka hadasho wixii la isku odhan jiray Soomaaliya arrimaheeda dibadda, soo garu ma laha oo idinkuna ma ahana uga dambaysaan. Ma Soomaaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo sideeda kalaba dhammaanteedba muddo iminka soddon sannadooda ayay Soomaaliya oo ay hore u galeen dee midow lixdankii ahaa oo fashilmay soddon sano ka hor ayuu burburay oo ay labada dal uu dalka Soomaaliland go'aansaday awalba isagoo si ikhtiyaariya oo dadweynaheedu ay doorteen ay Soomaaliya ugu tageen inay kaga baxaan. Sidii baanay kaga baxeen, sidaa daraaddeed wax siyaasad dibadeed iyo siyaasad gudaha isugu jirta ma jirto sideedaba. Soomaaliya oo kaliya go'aanka ma istaagin, shiinaha laftooda ayaa iyaguna ka hadlay. Waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba bogga safaaradda ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa lagu soo qoray war ah inay hawsha ay kasoo horjeedaan. Weydiinkii horena wafdi ka socda Hargeysa dhowaan ugula kulmay, taa lafteeda sidee u aragtaan? Shiinaha waanu kulannay, dadal waliba danihiisu buu ka hadlayaa, danihiisu iyo aragtidiisu buu ay ka hadleen. Waxaanu shiinaha u cadaynay inaanu Taiwan xiriir la samaysanay oo aanu la leenahay. Tan ayay ka hadlayaan iyo fakarkana in Taiwan gobol iyaga ka mid ay tahay iyaga u taalaa, iyaga ka dhexaysa haddii ay isla yeelayaan iyo hadday isu diidayaan, laakiin anagu Taiwan inaanu xiriir la leenahay. Marka markii aad kulanteen, waxaa isku raacdeen inaad Taiwan xiriir la samaysan kartaan oo ay si caadiya u arkaan? Iyagata raacis iyo raacis la'aan nooma dhexayso, nagama dhexayso. Anagu waxa weeye mawqifka iyaga ayaanu u sheegnay, yarkooda way noo sheegnay. Marka mowqifka ay xilliga idiin sheegeen inay ka taagan yihiin muxuu ahaa? Ka iyagaad weydiinaysaa, anugu mowqifkooga iyaguda way sheegayaan, laakiin anagu mowqifkayga xiriir inaanu Taiwan la leenahay ayaanu anagu mowqifkayga u ahaa. Marka wadahadalladii aan wax badan warbaahintu ku ogeyn ee toddobaadada socday waxay ku dhammaadeen inaydaan hawshaas ku fahmin. Deen wax badan baanu ka wada hadalnay, arrimaha iskaashi baanu ka wada hadlay, ganacsi baanu ka wada hadalnay, waxaanu badqaana ku kala ra'yi duwaneyd iyo waxaanu ra'yiga isla ogolayn ba waa jiray. Marka taa Taiwan waxay ka mid ahayd waxyaalihii aad ku kala aragti duwaneydeen? Iyaguna waxay qabeen gobol ka mid yahay oo aan xiriir la yeelan, annaguna waanu sheegnay aanu xiriir la yeelanay. Waxaa wararku nagu soo gaadheen inay idiin soo bandhigeen hawlaha ay ka mid yihiin inay iskaashi fiicnaad la sameeyaan, xafiis Hargeysa ka furanayaan. Marka idinku shiine heli karaya, maxaa kaga doorbideen Taiwan? Anagu danahayaga ayaanu mid walba aanu ka raacaynay, wadda waliba dan u leeyahay, danihiisa ayuu mataqaanaa wadahadallada soo bandhigayo dee uu soo jeediyaa ama uu qaataa. Anagu shiinaha iskaashi inuu lala yeesho oo mid ganacsiya sidaan kuu sheegay, mid dhaqandhaqaale iyo waxalaalyaxa dee way jiraan waxaasoo dhan inaanu isla afgaranay inay nala yeelanayaan. Marka deetoodu bay ka hadlayaan, taayadu maanu ka hadlayno. Mudane wasiir, dad badan baa idiin arka inaad shiinaha isku diraysaan oo sida aynu ognahay shiinuhu wuxuu ku jiraa dalalka codka qeyaxan leh. Markaas uma muuqataan in halkii ay ahayd meel aan ahayn aad kaga hagaagteen? Shiinaha iskuma dirayno, labadaba inaanu xidhiidh lalahaanana waxba kama qabno. Tii ogol inay annagana siyaasadayada aanay ka horjeedin oo dagaal kula jirin halaali waxaanu ku qabnaa ma jirto. Labadaa dal ee Taiwan iyo shiinaha xidhiidh badan baa ka dhexeeya, xidhiidh ganacsi baa ka dhexeeya, isu socod baa ka dhexeeya, dalxiis baa ka dhexeeya, ganacsiga caalamka ugu weyn ba wada leeyihiin. Marka mushkilad ma aha, anagu waa arrimo siyaasadeed
يفكر سياسي دول لسكو ديدي هاي تاسو بان شينا هاوي نكو كلا دوانا ان مدن وسير شينا هاي تايوان وحدو عديك ستيريك اللا بدل مركا معنى هيدو حاوي يدون كو دل باوا قونسنتين تايوان كسماري لانا هان طبعا ها نقول وطن كاربا نوار نسيدان حلير كولايا اللي بان نوار نقول اينا تايدي دل كاروان حلير لكذكر